gudoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka banaadir saalax sheekh ibraahim ayaa waqti cusub u qabtay kiiska dacwo ee loo haysto cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyadoo ku wargelisay taliyaasha qaybta booliska ee gobolka banaadir iyo taliyaha booliska degmada wadajir inay gaarsiiyaan muddada loo qabtay dhegeysiga dacwadiisa si uu uga soo qayb galo. warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha maxkamadda rafaanka ayaa lagu sheegay in cabdiraxmaan aanu soo xaadirin fadhigii koowaad ee dhegeysiga dacwadda oo maanta ahayd, isla markaana wakiiladii qareennimo kala noqday qareennadii u doodayey. maxkamadda rafaanka ayaa dhegeysiga dacwadda u muddeysay 3-da bisha Janaayo ee soo socotay ee sanadka 2018 oo ku beegan maalinta arbacada saacaddu markay ay tahay 10:00 subaxnimo. maxkamadda gobolka banaadir ayaa horey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame uga fogeysay eedeyn lagu soo eedeeyey, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in bilaa dembi aha, iyadoo isla maxkamadduna ay raacsisay inaana wax racfaana laga qaadan karin kiiskiisa. hase ahaatee gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka ayaa dib u furay kiiskiisa, waxaana loo ballamay 3-da bisha Janaayo ee soo socota. waxaana la ogeyn ilaa hadda go-aanka rasmiga ah ee uu qaadan doono cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, siyaasigaasoo ciidamada ammaanku ay weerareen gurigiisa isla markaana lagu dilay 5 ka tirsan ilaaladiisa. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Hoonkeebal, magaalada Muqdisho.